waxaa caawa kulan cashaa isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed lafta garan. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u sameynayaa casho soo dhaweyna iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirku uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa sii arkaysa, laakiin shirarka haddii aabaydmo markay madaxda isu timaado ayay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is-araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri ilaa iyo inta shirku ka bilaabanayo. Marka ujeedadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu si fiican ugu diyaargaroobay, madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhaweeyaan oo lasoo dhaweeyo. Waxaana maaragtay hormuudka ah xubno wasiira u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhaweyn doona. Insha allah waxaan rajaynaynaa shirki inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta garan, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guuleysto. Insha allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladii bilaabanaya markay madaxda kale ku soo biiraan si rasmi haddii aabaydmo. Aad iyo aad umahadsantihiin. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.